KNN. Todobaad gudeysay markii labaad ayaa Muqdisho dabka kacay goobo ganacsi aan ti taalay ayaa ku basbeelay dabka maanta ka gacay goobaha ganacsi ee ka soo horjeedka wasaaradda arrimaha dibadda oo u dhow isgooyska Banaadir ee Muqdisho ayaa ka dhashay sida dadku maleeynaan koronto balse ma cada dukaanka dabka ka bilaawday oo kuwa kale oo u dhow ayaa dhamaan basbeelay waxaana dabka oo xoogana durbadiiba goobta gaaray dabdamisyada magaalada ka howlgala mid ka mid ah ganacsatada goobaha gubtay ayaa warbaahinta u sheekeyay qasaaraha ilaa iyo xilligan ay og yihiin waa dab waaye anay dukaankan sagal balan biraan leeyahay maamulaha dukaanka ahay marka dabka ka kacay dabku wuxuu ka kacay qaybta gadaale ee san qiyaasayno iskoolka kushiinkiisu ka kacay marka guud ahaan uu qabsaday dhismihii oo dhan waa baabashay haddee wixii ilaahay qadaray baan dhacayaa waxba kama badbaaday waxaas arkaysaan waaye hool dukaamadii oo dhan dukaankayga carwadii ku dhaganaa dukaamadii ku dhaganaa harqaanadii kullu waa baaba'een dhismihii oo dhan waa baaba'ay wallaahi haddee waxaan ku qiyaasi karaa maleh because aniga kaygoo kale waa qiyaasi karaa khasaare aad iyo aad u weyn waaye ilaahay subxaana watacaala aa naga samato baxsho dabka muxuu ka bilowday wallaahi dabka wuxuu ka bilowday dib baa laga soo sheegi doonaa baaritaanka bacdi laakiin waxaan qiyaasaynaa qaybta gadaalo iskoolka naga dambeeya uu kushiin ugu yaallo halkaan dabka yimid aan qiyaasaynaa laakiin ilaahay baa og waa khasaare weyno baahsan waaye annaga ma khasaare nafeed ma jirto laakiin hantidiisa waa baaba'day guud ahaan gurigiina waa baaba hantidiina waa baaba'day marka ilaahay noo yeesho insha allah muddo saacadaha ayay qaadatay in dabka lagu guuleysto damantiisa waxaana sidoo kale hakad galay socodka gaadiidka iyo kan ganacsi ee wadada Banaadir ilaa Soobe gudoomiyaha degmada Hodan ee ka tirsan halka uu dabka khasaaraha badan geystay ayaa keenay la hadlay waa maasiltiin si aad u jeedaan khasaarahani waa mid aad indhiidna ku arkaysaan waxa uu ka kacay sidaan xogta ku hayno koronto goobta rasmiga ay kortaas u dabkeedu ka kacana ma hayno markii dabku kacayna dadku waxayna soo gaarsiiyeen dab kacay annaguna waxaan dalabnay gaadiidka dowliska qaybtiisa gobolka Banaadir iyo qaybta shirkadda Hormuud waxaan la joogaa gaasimihii dowliska gobolka Banaadir dabkana waxaan ka soo gaarnay muddo 20 daqiiqo ku siman waqti 4 daqiiqo ka yarna uu ku joogsaday si aad la socotaan hadda waa soo gabagabeynay waxaana ku guuleysanay inuu ku faafin goobaha ku dhegan sida hoteelada Badar iyo Ramada iyo iskuulka Eleyso kale ilaa ma qaba qaraa ku jirtay marka dabka masaariis ilaa 600 aad u jeednaa inta gubatay oo laba laysla leeyahay labada kalena kuwa kalena ay kala gaagaar yihiin wax qasaaran nafeed oo halkaas ka dhacayna ma jiraan marka waxaan rajaynaynaa inaysan soo laaban marar badan dadku ku wacyigelinay in dabka la iska ilaaliyo waxaan rajaynaynaa dadku inay iyaguna ka foojignaadaan waxyaabaha dabka ka kici kara markasta maamulka gobolka Banaadirna wuxuu ku eelayaa markasta oo dadka reer gobolka Banaadir ay dhibaato noocaan qabsato inay ka soo gaaraan si dhaqso ah waxaa la leeyahay dabkii maamulka gobolka ka soo daahay masaariis muhaabatay dadabiskii xaal la leedahay ma dhicin 20 daqiiqo in ka yar ku soo gaarnay adduunkana way ka jirtaa oo inta ka yar meel la soo mari karaa ma jirto 20 daqiiqo in ka yar ku soo gaaray gaadiidka dadabisku dabkiina sidaas ayaa loo baqtijay sidoo kale waxaa qayb weyn qaatay shirkadda Hormuud oo ayada laftirkeedu gaadiidka dadabiska qayb ku ahayd oo ugu mahadcelinaynaa si mar walba nooga qayb qaadato walaac badan ayay qabaan ganacsatada suuqyada magaalada Muqdisho kadib jimcihii oo dabka kacay bakaaraha iyo maanta ay goobo ganacsi ay ku gubteen meel u dhow isgooyska Banaadir